intaana muuqaalka bilaabin ka hor daawadaha sharafta leh waxaa idinka codsan lahaa muuqaalka layk inaa saartaan waa free wax lacaga ma aha sidoo kale daawadayaal sabskrybe saaraahlabuur soomaali calaamadayaro guduwan dhagsi asalaamu calaykum magaceygu waa cabdulaahi waxaana jiraa toban sano sheekadana toban sano ka hore dhacday saasay tahay meel tuulaa ku nooleen tuuladan waxaa ku taala ceel aada u weyn qof walbana uu imaan jiray oo tuuladaas ku nole marka inta badan ceelkan dad badanaa ku dhacay caruur xataa ha noqoto way niusyadaa laga soo daayay marka maalintan walaashiyaan la socday sababtoo ah lacag maana haysanin aan biyo iyo waxaanku iibsano markawaxaan go-an ku gaarnay balceelkan inaan kasoo hee aanbiya kasoo shubano saataadena lacag mey qaadan ee bish sideedaad lacagteeda qaadanaysaa anigi walaash marka biiaan soo dhaamaa xaafada soo socayaubaxnsoo toosayaba aacayaoo u beeganaacadu kadib waaa maqlayanqartagaariga booliska

laakiin nasiib daro caajeyga u dulashamay waxa iga duleeliyan waa garan waa aad baan u naxsana runahaant xaafadiyaan kusoo noqday marka anigana waxaan go-aan ku gaaray ina caad kale soo qaato maadaama caajeyga dulashamay soo noqodki ninka meesha ataagay biyana muusan dhaansan lnagianlnmandhcnka ceelkan awogea dhisay ama adeerki cafwan wxuna u dhisay dadka meehagaanaa aaada ceelkakugu ridaaratimintu iga soo jiiday ninkan wuxuu bilaabay inuu ceelka igu soo rido isoo jiidjiidohortasoo qabtaqoonmanoolewax ku dhala cuna koruw ii qaada marka eelkii gab igu tuuray aniguo qeelna haddee anigan nasiib wanaag woa aqaanaa sida loo dabaasho waxaana maqlayay shanqarta gaariga booliiska iyo dad meesha marmaraayo kadib booliiskiia imaada meeshina toosha lagu iftiimiyey aba kadibbooliskiiimaaday ninkiina waa la qabtay sababtoo ah dhibaatadan dhan baa isagaa ka dambeeyay oo qof walba meeshaas ku dilaa ceelkaas dhexdiisa mandha maandhaco dhale aniga waxaa is iraahdaa keyladaada haddii la maqlilaheen maanta waa dhiman lahayd sababtoo a ninkan wax adow leyma arkeen xataa sheekadeena labaad waxay qosaysaa wiil ku nool wadamadaas egybt sidoo kale ilaa braaziil parama meel la yiraahdo marka wiil wuxuu iska ahaa iska jir la kaala aragga ilaa amarkiis maali maalimaha ka mida anigoo magaalada iska maraayo oo dalxiis isaga socdo oo macnaha tourism camal markaasaa waxaa dhacday bakoorad inaa watay bakooradiyaasaan u la leexiyey bis waxaa dhacday marka shan nin oo la aqoonin meelay ka imaadeen ayga soo horbaxeen oo jaarkada iyo boorsooyina cadcad wato shan boorsay wateen laakiin mid ka mid a gadaal ii soo fiiriyey oo timi griin leh wuxuu igu yiri waryaha mandhaco meesha maxaa ka haysaa anigana yab markii dambe kan timaad gudooden wuxuu igu yir warkaaadhordhor dhalaalgudile maxaaka adlyabtimagudodemamrkagurkaa udiln ka aqoo manoloroda bilaaaa waad ka cabsadadenimankaan aniga cabbaaraa soo ordaaya sidoo kale jeedkana isku soo qariyay maxaa igu dhecelaa haddaana soo ordileen maanta nimanka intai a qabsadaanee hilib iga dhigan lahaayeen ee qurubqurub ay jiraan waana qisa xanuun badan oo dhacday asxaabahalaabuur soomaalia hadaa ku cusubtahay okunna gaarsiiya sidoo kale waxaa rabaa sannadkan intuusan dhamaanin dhowrkanbilood ah oun gaar asalaamu calaykum sheekadan waxay nagu dhacday laba maalin ka hor saasay tahay waanalasoo weeraro tuugo aniga waxaan kasoo jeedaa sout afrika nin madoob baan ahay marka taariikh baa nagu dhacday afar kalena o ay la shaqeeyaan magacooda waxa u bixina a b c d saasay tahay inta badan ma wada hadalno shaqada iyo waxa muhiimka unbaan ka wada hadalnaa marka habeenkii jimcada anigoo calaab iska baangeenayo ama rasteenayo ayaa waxaana soo weerartay shan nin oo maska xiran waxay gu yira qor mandhaco mandaoo dhalakeen lacagta haysid saasay tahay jamcadana shaqo aada u badan malahan marka aniga waxaa ishiritalo maxay kaaga baahanyiin may ku dili raba marka inta badan meeshan waxaa joogay secrit securitna waxay kam waaridiyaa meesha ilaaliyo wuuna arkay wuuna iska sii socday maxnaha waxa u maleynaa inuu noo keeni doono faa-iido ama qof inuu ngu soo waci doono waa iska aamusnay laakiin hadaladiisaa soo xasuustay wuxuu igu yidi riski haddaa gashaan an nolosheeda riski ma jelinaa oo nolosheedu aan jeclaay laakiin waxaa laga yaabaa ina idan caawiyodin badbaadiyo hadaladiisa mar walba gu soo dhacaayay anigoo yaabanoo isla taloo maxaa dhici doono saddexdi nin waxay sameeyeen nimankii ku boodeenba markaasi feer kala daaleen yaab i tacajab maa dhahdaa anigana aada baan unaxarun ahaante waligai waxaana arkin baan arkay kadib waxaa helnay jaanis aan ku badbaadi karno ilaa amarkiis markii dambe waa isqarinay ninkan waa ninkii afaraad wuxuuna wata xabad saasay tahay agteeda u soo socday anigana markii dambe intaa hanaaqa u istaagaa feer dhuonta ka geliyey islamarkiina uuu suuxa dhulka ku dhacay nasiibkiisa aada uma wanaagsano iska qabaan gab baan ku siiyey markaasuu dhulka ku dhacay waana qiso xanuun badan oo dhacday asxaabay layg gasaar waana ku maadsantii daarashadiina kii lixaad marka xabad dhan muusan haysan oo asxaabtiisa xabada haysatay asxaabtiisana waa dilnay dhamaantood sidoo kale waxaana la siiyey garaado sababtoo ah waa ka badbaadno nimankaas waana qiso xanuun badan oo dhacday sxaabi lay gasaar waana ku maadsantiin daawashadiin alawar soomaalia daku cusubtaa scribe dhalavi oo landawaada